halkan ka isbeddel doonku wuxuu waxaanu u soo maray jid dheer hadaanu nahay isbahaysiga xisbiga wadan iyo urur siyaasadeed ka ka dad badan baa riyo u arkayay dad badan baan rumaysnayn doorasho dhici karto dad badan baa moodayay inuu kulmiye balaayo yahay aan waxba laga riixan karin waxaa soo dhammi been bay noqdeen awdal waa meel taariikhda soomaalilan ku caana lagama abaal ka dhici karo siyaasiga ka abaal ka dhacaana ma liibaano buurtana hore ugama baxo hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa abar jeclooy hortiidna qaadannay markaad ku baaqdeenna idinla qaadannay wax naguma beeboona ama yaan idinku beenoobi kama baxno waxaan ballan qaadno kama baxno idinna waa la idinku ogyahay inaydaan wacad marin haddaydaan fulinayn in gef laguu geysta aad dul qaadataa gunnimo maahe waa gobannimo waa goortinimo waa sharaf dulqaadka iyo sabirka iyo saamuxuba diinteennu ku ammaanan yahay dadnimadu ku ammaanan yahay dhaqanka soomaaliyeed buu ku ammaanan yahay walaalay waxaa soo hagardaama a ninkii kuu geystay intuu kuu yimaado haddana igu dooro dhibkan kuu geystay cod igu sii inuu ku yidhaa taa in la aqbala gunnimo gunnimadu waa taa mase inaanu nahay tolnima meerta noo tahay masalaha ninkaan ii dhigay nidigma saarayo ninkii aniga iga maarmi karo umbarad yeesho بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi ee budliga ay u tahay beelweynta aadan yuunis suldaanka guud suldaan ciise suldaan maxamed iyo suldaan mawliid cuqaasha qiimaha badan dhallinyarada aqoon-yahanada iyo madaxda isbahaysiga ee halkan madashan joogta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ugu horrayn waxaan beelweynta aadan yuunis ku bogaadinaynaa go'aamadooda siyaasadeed ee xaaladda dalka ay kaga tarjumayaan ay qaateen waxaan soo dhowaynaynaa go'aankiina si niyad iyo hilow iyo kalgacal leh waxaanu leenahay waxaad u hiiliseen dalkeenna waxaad u hiiliseen dadkeenna waxaad u hiiliseen halganka isbeddel doonka ee guulgalka aynu u nahay maalmaha yar guulgalka aynu maalmaha yar u nahay halganka isbeddel doonku wuxuu waxaanu u soo maray jid dheer haddaanu nahay isbahaysiga xisbiga wadan iyo urur siyaasadeed ka ka ah sannad ka hor ayaanu iskaashigaa bilownay markii doorashada la isa saaray ee madax dhaqameedka beelaha habar jeclo ay tala soo jeedintaa ay keeneen urur siyaasadeedka ka haddaanu nahay waxaanu ogolaanay oo taageernay go'aanka waxaanu ka aragti duwanaanay ururada qaybo ka mida oo go'aankaa dedefeeyey annagoo qaranka u tulayna annagoo oo danta guud ka talinayna damacay lahaayeen baanu lahayn rajaday lahaayeen baanu lahayn waxay doonayeen baanu doonaynay ummadda ayaanu u talinay ummaddaanu u turnay waxaanu ka tanaasulay damacayagii marka weylaha la helaa lo'da la maalaa haddii qaranku xumaado wax dangaarihi ma shaqaynayso waxaanu ka shaqaynay in guddi ka kooban golaha wakiilada oo xisbiga wadan iyo urur siyaasadeedka kaah iyo kulmiyaa baa loo saaray shirgudoonku u saaray xeerkii xeerkaasaanu ka wada shaqaynay xisbiga wadani iyo urur siyaasadeedka kaah sidii waxaa xeer looga dhigi lahaa waanu ku guulaysanay sideed iyo konton xildhibaan ayaanu isu keennay oo isbahaysiga mucaaradka aanu u bixinay xeerkii baanu meel marinay waxaanu baabuur baanu jiirsiinay aragtiyii naga soo horjeeday
golaha guurtiga noo gudbinay golaha guurtiga la loo damcayn lagu jid gooyo looga galo lixdan mudanaanu isu keenay oo golaha guurtiga dhamaan mudanayaasha waa u mahadnaqayna waa hambalyeynayna buuro maxkamad sare la damcay labada golaha la damcay muran laga dhaxdhaliyo lix bilood lagu hayo buuro iyo boholo ayaanu xeerka maanta doorashada lagu gelayo ka soo saaray waxaanu soo maray jid dheer baanu u soo maray dad badan baa riyo u arkayay dad badan baan rumaysnay in doorasho dhici karto dad badan baa moodayay inuu kulmiyo balaayo yahay aan waxba laga riixan karin waxaasoo dhammi been bay noqdeen waxa weeye wuxuu ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan ilaahay baanu kaashannay dad badan baa dhalanteed moodayay isbahaysiga dad badan baa moodayay inaanu dhexda ku kala baydhi doono ama arrimo isku qaban doono ama hebel laysu muuqan doonaan waxaasoo caqabadaha baanu ka gudubnay markaanu dabkaa shidnay soomaalilandna waxay rumaysatay isbahaysigaasi inuu wax og yahay xaqiiqa ah ummaddii oo dhan baa marba inoo timi shacbiga soomaalilandna waanu bogaadinaynaa waa taa xeeradii aanu waageeray maanta laysugu wadaymiy ilaahay waa mahadaa shacbiga iyagana waa bogaadinaynaa gobolka awdal si gaaraan u bogaadinayaa isbeddelkaa umay kala hadhin isbeddelkaa umay kala hadhin awdal waa meel taariikhda soomaalilan ku caana lagama abaalka dhici karo siyaasiga ka abaalka dhacaana ma liibaano buurtana hore ugama baxo hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa waa halkii dowladnimada 20 sano laga yegleelay waa halkii nabadgelyada iyo midnimada ummadda laga yegleelay waa halkii dib u dhiska dalka laga yegleelay maantana isbeddelkaasaad hormood u tihiin waanu dib ugaadinaynaa intaasaan kale belweynta aadan yoonis waa bogaadinaynaa waa u mahadnaqaynaa waa u abaalhayn doonaa ma ilaawi doono ma ilaawi doono siyaasiyiintu waa laba qaybood kuwa abaal ka dhac ku caanbaxa iyo kuwa abaalgud ku caanbaxa ilaahay waxaanu ka baryay inaanu noqono kuwa abaalgudka ku caanbaxa ayaanu ilaahay ka baryaynaa taa gudateenteedaanu gudan doonaa maalintii axmed yaasiin sheekh cali ayaan le maalintii guddoomiyaha golaha wakiilada uu ka tegay musharaxa madaxweyneheenna cabdiraxmaan ciro ayaa guddoomiyihii loo daartay ee guddoomiye baashi maxamed cadde baa loo doortay waxaa bannaanaatay jagadii uu baashi ka tegay damacu ragga kama dhammaadee rag badan baa halkaa hunguriyey axmed yaasiin ragga damacu madax maray ma ahayn waa lagu soo riixay raggii talada lahaa baanu nahay in axmed yaasiin la sharaxo aniga iyo cabdilaahi dheere rag badan baa nagula dagaalamay oo maanta kuraas waaweyn dalka ka haysta ayaa nagula dagaalamay uu yidhi lama siinaya axmed oo rag kale watay annagu waxaanu u aragnay in kursigaa awdal ay lahaan jirtay waxaanu u aragnay inuu axmed mudan yahay siyaasi da'yar hibooyin badan oo fiican oo hogaamineed leh meel adag baanu aniyo cabdilaahi dheere iska taagnay inuu axmed noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad murankii madaxweynuhu gaadhay wasiirkii madaxtooyadaan ahaa meel adag baan iska taagay madaxweynihii baan u gudbiyey waxaan ku yidhi mudane madaxweyne arrinkaasaa taagan sidaasaanu u aragnaa kaftan baan ugu daray waxaan idhi waxaan kuugu darayaa ninkani waa aadankii caddaa ee galbeedka waa aadankii caddaa ee galbeedka yaa madaxweynuhu dee waa nin aaday madoobaa aadankii caddaa ee galbeedka waa nin dhaqanka iyo siyaasadaba hibo u lahaa wuu qoslo wuxuu yidhi oo arrimankaa iska daayo wuxuu ku yidhi maalin baan tegay booreme wiila kafta wuxuu booreban maalin tegay markaasaan rag arkay waryaale maxay igu yimi weydeen baan ku yidhi yaa war rag aada yoonisa baan la kulmay waryaale maxay igu yimi weydeen wayin doonaye
arintii buu qaato meeladig buu ka taago xulu war ninkaas aynu dhisayna otod maanta aniga iyo abdullahi dheere oo halkan fadhiya iyo cali xamud jibriil oo halkan fadhiya iyo axmed yaasiin sheekh cali ayaan loo halkan fadhiya madaxweyne muuse biixi cabdi baanu dhisnay meeladag baanu isu taagnay godo baanu u galay guuraya waanu u guuraynay waa u garab carownay guntigaanu dhiisha iskaga dhignay kuwii shalayto garbiye baanu ahayn maxamed cali iyo cabdiraxmaan ciro raggaay maanta siyaasaddu isku kaaya toshay maalin waliba waa maalin ya kulla yowmin huwa fii shacli ilaahay baa arrimihiisu ba maalin ba qaariyiin waaba se bini aadan waa weyn madaxweyne muuse anigana ima abaalgudin cabdilaahi dheerena uma abaalgudin cali xaamudna uma abaalgudin oo wuxuu diiday inuu kulmiyo iska sharaxo oo cid buu iska sharaxo kursigaa guddoomiye ku-xigeenkuu helay axmed yaasiinna intuu yidhiisa soo sharax buu ku jiqsiyo liiskii ka reebay oo uu hamad geliyey muu doonay inuu ku soo noqdo kursiga anaa huba anuu igu yidhi waraada yuun isku noqon maayo mar labaad isagaa yidhi ku soo noqo anaa ku dhisaya ogsi guddoonka kugu dhisaya garabkiisuu ka baxay dhib ma laha ragga ku dhisa haddaad dhaqan weydo adna waad dhacdaa maalinta labaad waa taa maanta haysataa waa taa maanta haysataa ya ninkaad naas u diidda soomaalidu waxay tidhaahdaa afartabo nirigaad naas u diidaa afartuu kuu diidaa ya raggu nebiyo iyo awliyo ajarka la helaysa maaha waxbuu isku darsadaa hadduu kala abaal ka dhaco oo is-xurmayn waayo oo is-xanaansan waayo baabuurkoo soconayaa laga kala boodaa xataa lama yidhaahdo waan ii jooji aan kaa degaye waad ka boodaysaa wuli ya waxa weeye aadan yoolis waxaan leeyahay murti soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa nin raga dhiil baa lagu rartaa aad dhoon ka furatidi aad dhoon aad ka furatidi maxmada aad u dhuuxa aadan yoolis waxaan leeyahay dhiil baad ku rarateen isbahaysiga xisbiga waddan iyo urur siyaasadeedka gaa dhiil baad ku rarateen xisbiga waddan musharixiintiisa dhoon baad ka furan doontaa dhiil baad ku rarateen urur siyaasadeedka kaa dhoon baad ka furan doontaa taana intaasaan idin leeyahay waxaan kaga baxaya maanta isbedel baynu u baahannahay isbeddel nabadgelyada baynu u baahannahay oo sumcad inoo horseeda oo sanduuq aynu ku kala helno oo aynu aragtiya isku ixtiraamno oo bisayn leh annagu taasaanu wadna haddaanu isbahaysigannay siyaasad isxagcagasho leh jirinimo leh waar annagu taama wadno waxaanu wadnaa mid mudakara oo sumcad waddanka u keenta dalkana wax u tarta ilaahay waxaan ka rajeeyeynaa ina guuleeyo musharaxiinta aynu dhisayno cabdiraxmaan ciro iyo maxamed calina maanta inaga xilbaayna saaran iyagana biru xilfuulaya innaga waxayna saaran inaynu halkaa gaadhsiino oo hamigooda rumayno oo u hagar baxno iyagana biri waxa saaran inaynoo hagar baxaan shacab ahaan inoo hiiliyaan nabarada badan ee maanta iyo boogaha aynu la hafeefanayna inay biri inaga dhayaan ayaa iyagana ku waajiba waxaynu leenahay xilka iyaga maxamedow waa ka soo baxaynaa shacbiga soomaalilana waa ka soo baxaya idinkuna kiina berito waa idin dardaaraynaa iyo idin geesmari kaana intaasaan cabdiraxmaan iyo maxamedna leeyahay dardaaran waa inta la nool yahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gobolkan horumarkiisa in laga shaqeeyo aynu ka filaynaa musharaxiinteenna xukuumaddii kulmiye madaxweyne siilaanyo waddadaa maanta lagu baraaray bay dhiseen ee boorama soo gasha xukuumadda kulmiye buuggeeda waxay ku qoratay inay boorama iyo saylac dhisi doonta waddada u dhacaysa riyadaasi way beenowday ballanqaad beena buu noqday waxaynu rajaynaynaa in labada musharax aynu dhisayno ay waddada inoo dhisi doonaan horumarka awdal waddadaasaa u halbeega
iyo dekad wada bada dheer ee ay leeyihiin oo dekaday dekada dekad laga sameeyo aad baad u mahadsantihiin waa idin mahadnaqayna aad iyo aad baan idin bogaadeen runtii hadalku wuxuu noogu dhan yahay inta uu Sultan Ciise yiri oo waxaad qurux u aragteen baan qurux u aragnay waxaad sharaf u aragteen baan sharaf u aragnay wixii idin deeqay baan na deeqay dhammaantay waxa beeshan ka go'an inay ku hubsato aqalka dalka looga taliyay madaxtooyada Soomaaliland murashixiinta Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ambassador Maxamed Cali Abu Cabdi isla mar ahaantaana waxa ka go'an in saacadda labaad ee codka la tirinayo marka 8da subaxnimoba musharaxiinta madaxweynuhu guuleystaan 9ka subaxnimona in xisbinimada ka diyaar tahay ayaa ka go'an maanta xafladdii markaa waxay daaran tahay codkeennii madaxtooyana inaan guddoonsiino ambaasadorkeennii madaxweyne ku-xigeenkeena codkeennii xisbinimona aynu guddoonsiino guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka reerka kan aadan yoonis dee waa reerka banka diida waaleed iyo hagu dacalladeeda dega dad waxay yidhaahdaan ka noqnoqdo ma aha haa hadday yidhaahdaanna haabay kaga meel martaa maya hadday yidhaahdaanna mayabay kaga meel martaa marka ma naqaan warwareega sharafkaasana lagu yaqaanaa horteed baa go'aanadan in reerku isla gaaro in dalku uu jihaysto isbeddel isbeddel ay hoggaaminayaan isbahaysiga labada xisbi xisbiga iyo ururka wadani iyo ururka ka ah dabadeedna waxaanu qaadanay inaynu sidaa ku dhisno nasiib wanaagna baaqii ka soo baxay ceelafweyne ee beesha bariga burco horaan uu yidhi war beesha caalamka beesha bariga burco iga xigta iyadaa ila dhalatay iyadaa ila nool iyadaa uu xajcala ay qabto horay dalka u badbaadiyeen dalkani inuu dagaal sokeeyey iyo civil war u dhuubto horay uga badbaadiyeen maantana sidii uu hore ugu socon lahaa dalku ku midoobi lahaa laysugu caloolfayoobi lahaayeen ayay ummadda u horseedeen runtii baaqaa siduu yahaan uga jawaabnoon ku qaadanay waxaanan halkan ka diraynaa abar jecelloy hortiidna qaadanay markaad ku baaqdeenna idinla qaadanay wax naguma beeboona ama yaan idinku beeroobi kama baxno waxaan ballan qaadno kama baxno idinna waa la idinku ogyahay inaydaan wacad marin haddaydaan fulinayn wacadkaa iyo ballantaa beesha habar jecel la qaaday fuliyaan leenahay galbeedna waa ka arki doontaa waanan isku dhibco tirsan doonaa haddii ilahayda waqtigoo kooban awgeed walaalayaal gobolkeennan dhibaatooyin badan baa ka dhacay 7 sano u dambeysay anigu isu canaanan maayo dee qadar ilaahay baanu marnay qadar ilaahay baanu marno xisbiga kulmiyaanu taageeras horta sidii aad erkay waxaa sheegay dee bud ubucday dhigteen maxamuud xaashiyo maan girif girif yareen aniguba laakiin dee ubucday dhigteen horeba wadani bay reerku oo haa ay cod badan siiyeen oo dee meesha adeer u dhalashaa taal moogta nimanku waa dee ma gurguro oo waa ma gurguro absolutely maantana dee wuxuu yidhi maxaa yani maantana maxaan dhowran dheeg hadday tahay maxaan dhowran maantana kala harba male waa unanimously taasa horta ilaahay mahadiya walaalayaal reer awdal guud ahaan samaroonow dhammaantiinba waxaan leenahay in gef laguu geysta aad dulqaadataa gunnimo maahe waa gobonnimo waa goortinimo waa sharaf dulqaadka iyo sabirka iyo saamuxuba diinteennu ku ammaanan yahay dadnimadu ku ammaanan yahay dhaqanka soomaaliyeed buu ku ammaanan yahay walaalayaal dulqaadka aynu u muujinay in halkaa waxaan reer soomaaliyeed lagu sameynin ugaaskeennii xabad lala dhaco in madaxweynihii qaranku uu u bareero uu yidhaahdo miisaaniyadda reer awdan loogu daray 10 milyan xilafur uu yidhaahdo tegi maysa awda lacagtaas oo uu miisaaniyaddii ku celiyo golaha inuu u bareero 4 sannadood inuu hortaagnaado jidkii jabuuti ka soo baxayay boorama soo gaadhayay nolosha ummaddan bedelayay waxaa soo dhan waynu dulqaadanay mayna guboobin doqoniimayna may qaadin sharaf weeye gobonnimo weeye waa goortinimo weeye laakiin walaalayaal waxaa soo hagardaamaa ninkii kuu geystay intuu kuu yimaado haddana igu dooro dhibkan kuu geystay cod igu sii inuu ku yidhaah taa in la aqbala gunnimo gunnimadu waa taa gunnimadu waa taa walaalayaal baaqaygu waxa weeye cod nin kasta oo hagardaamo inoola yimaadaa wax uu ku qaato wax u celisa ku dambe aanu inagu soo saqajaamin in gobolkan laga diraa la doonayaa maanta walaalayaal dardaarankayga ugu weyni war nin kaar haysta ayaanu seexaninaha codeeyo milicda ha la taagnaado
هيريده هاللي سكريدو هلا قاتو جوان كيس بدل خلو قات فرين تامر كي ندرنو حساب تنباك تنبيني عد كاسي مركو دعو حساب تنباك تنبيني مدحوينا هي مدحوين يجين كي نلا حساب تمينا حزبية داي نسوا صارين نلا حساب تمينا حقوق سجن أو قرن أو علمها علمه سكوكا عسران كرو أو أي كوكا تاي تي أي لبضا حسب بالله بين سبايسي كاس إن لفرد دستور في سومالا كو هاني قنبي كتولنطا تبشا در هير أود الميل مفريسان كرتا دان دستور كالفر أود قيب سي سياسية أو أود قيب سي أعانا هين ماها حلبانا لكرديو ماها محانكو إلا هذا أي وزيرا لكرديو باور شيري لبضي حفيسي أود دلها محمد إبراهيم عقال كفا يستي خبرت ديسي وكم ذي صدحية سكاشن كي بورمي هذا اللي بدي حفيز هلا كله ودي حفيز كله للسعودية حفيز أنا ود لا يمكن ما قرر عسران كرو أدى دم أزنتي سلطان عيسى سلطان محمد سلطان موليد يا عقاشة يا سياسيين تعلق الصواقيب قلي يتقيدة يا وحجرت قال كم ما أنت كوش رسن رسن شرف ترى نقوم مرتخاري هذه أدى دم أزنتين أنت كذب يوريس هو الله بهودهم يوريس هو الله بهود وابا عيسى يبقرقرو با عيسى واجبه يوريس علي يوريس بقرقرو وحالا ينور ويان كما يفريد لبهاي وكتريي هرقب وبيسي لعوب دريي أنا شيء ما يمانته. أنت أمرك لقي بعده. سلطان كي سلطان عمر علي بن سلطان عبد الله وقصو جه سلطان عيسى. كده بورسية عشور لو صار وجبر بلقي قاضي. أنا بحصو برتبوها ومتعلمة. لأن عشورتي بدي دو نوري واي كده بستقينا دين عشورتي عيبتنا وقبقو الله ونوري وكنا له نكي نبي راعي نورا لكي الله ونوري وكنا له ما انتنا تي تيدي باتهاجري عاد بانو قدوني هذا الكينا وافقا متكركا اه انا المدحتوية دي كردستان عبد الرحمن محمد عبد الله يا محمد علي وعبدي ومدح وين يا كفيك يا اه يا انا نغره وركي كا نغره رسال حزبي وغدوني عمال كانوا وعلين دونا قولوا ابو حلاه غير نور كبقر كرو الا حاج ابراهيم نور بات تمرت مولد السنه يونسي ورشاد معرفة سوسو تاجان ويا نورا طبق اللويان طبق اللويان تولي ما تساسي كجلسة سلاسل سكر بصدي كجلسة أنا وانقرأي أنا وأرضى يدي ولكن ما في عجل هذا يونس لأنه مو بالحاج بلاني بالرعين ما ترى محل عليهم بالرعين هو في عنتها إيه ما نسي هذا يونس نور صوت صوتا أنا أقول أنا خبيري سلاسل سكول أنا مسأينا إنه هاي تطلبه ميرسان نوتا هاي مسألة هني كاني ديجي نديك مسارة هيو نكيا هني كي كمان مكروه عمره ديا شو وارس عمره ديا أنا مالين بعيد باينو دي سنة سلاسل نورش شيء نو كجرتة كأنت هنا ينو هاي سا مانت وحويه هذا الله بحسب على ما ضيسه الله وروح على ضيسه وقبل إياه كار كاسي هذا الله بما احتويه على ما ضيسنا وقبل إياه هل ما احتويه يهال عرور ملوه وقول إياه سأقول الصعودة حريق ذي أنا دافين والين سوس دورة لكن دتك خاربة ملاخن حلو حسب كوطننا ونعضينا حسب كار ونعضينا لا بحسب كم صوب بحير ماشى أتكلم سوق بنيه هل ملحتوا يا
يحل أرور بقف حق ولا يحي لبلا عظم بولا يحي سأو قال كهوة لمرلي مدحت ويانا ودانينا لمر وخي كشرح انتح ووك ويا هذه بعض ما سنتين انت هاي ركبتك الواجسنا ديار رمالون هاي هدي الله يراها هذه يونسون صباح ما انقاطو وانا جيو أبتيان شيء من ولا حساب تمنا ديار بانون هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما رنشيكي بانجيكا أولا شارتها بلاس وكيت صلعك تابا مركز تيميل كستا استعمال adeegyada Somtel iyo eDahab ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo appka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dag App Store iyo Play Store appka Dahab Plus. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Dr. Muzaya Maxamed. Ku soo dhawaada Shifa Pharmacy. أنا هلكم وحن أذيع كواينا فرماسية أو كحرن كلينيكا مدينة ميديكال كلينيك أو كيالو جيجيجا مول وددا عنكا أو ليك ستريت أنا أذيع ده هنا وحكمدا دليفري عن سمينا أو حافظة جرو الوجينا دواء ده ده كون أودن إن فرماسية إن بعدان أنا وحن سمينا ترافل ميديكيشنز ده كسفر أيه دواين كودا أو كومبليت أه فاكسينيشن دكتور كاغان لا شقينا ان شاء الله ان وخي ما ارغتي عافمات كاغي داوين كاغي كوسابسن ان او كومبليت اهيليسا كونفينينس كاهيليسا هلكن شيف فارماسي وها كميدا كلينيكو نوغو دغن او سومالي اي جوغان او لوقاداده ما ارغتي اد وخالب كو هيليسيد او نيكستنا فارماسي كو دغن او اد ايمانيسيد ادونا ما ارغتي دكتور كولي كا دمانيم داوين كاغي لوغو سي ديارين كرو ملمر وها دحدو ادو كلينيكي جوغتيد داوين كاي انت لو دياري ادونا كدمان ان دكتوركا داوين كاي انا هرو سي قادتي هذا العلاكه تكتب دليفري اسان لين كسو دواده شيف فارمسي.